caawa waxaa laga joogaa bil iyo 15 cisho maalintii xisbiga kulmiye oo safarka geysay intuu kaga baxay uu ka bilaabay magaalada Oodweyne kowdii bisha Juun bay ahayd khudbadii Siciir Suluub iyo Shukri Bandare labada wasiir iyo hoggaanka xisbigu ay Oodweyne ka jeediyeen haddaad dib u dhageysataan caawa khudbadda ay jeedisay walaashay Samsam boqolkiiba boqol way istaafaqayaan bal haddaad dib u dhageysataan safarkaasi oo ahaa safarkii ugu horreeyay xisbiga kulmiye baryahan uu bilaabo oo iminkana walaalkay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku iyo maleeyaha hay-adda duulistu iyo raggii kale hadlabay si weyn uga warrameen wax badan ay tilmaameen wasiiradii ka dambeeyey wasiir Siciir Suluub iyo guud ahaan dadkii hadlay dhammaantood xagga xisbiga qof kastoo hadlay uu wax weyn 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 tilmaamay in badan baynu fadhinay marka hadalka caawa inaanan anagu wax badan odhan baa waajib ah inaanan hadalka wax badan odhan ayaa waajib ah oon hadalka u daayo walaalkay guddoomiyaha xisbiga maxamed kaahin axmed waxaanse leeyahay uun ku soo biiritaanka Zamzam diiriye ay xisbiga kulmiye ku soo biirtay iyo waxa ay ka warrantay waa wax badan oo xisbiga kulmiye si la dhifan oo qabow oo wanaagsan uu sheegayay xogagaal baanu nahay sirdaal baanu nahay laakiin xisbi xaakim baynu nahay xukuumaddii baynu nahay wax badan baynu afkeena ka dhowraynaa wax badan bay sheegtay oo ay caddaysay walaashay Zamzam caawa oo xisbiga wadani lafdhabarkiisii ahayd annagu halkaa u dhaafi mayno laakiin wiltiraaba cakaaru iman wax badan oo dadka in loo sheega baan u baahnayn ee iska cad baa jira Zamzam iyo dhammaanba dadka la socda waxaan leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan waxaad timaadeen xisbigiinnii waxaad u timaadeen walaaladii oo xisbiga kulmiye Soomaaliland oo dhabaa idin ka soo horreysay idinkuna intii loo baahnaa ee harsaneyd baad ahaydeen yimaada in badan oo kalena way idin daba socotaa kulmiye magaciisaa kulmiya inagoo dhan baa kulmiya adaa kulmiya anaa kulmiya inagoo dhan baa kulmiya sooma kulmiye inuu guulaysanayo dad badan baa sheegay caawana Zamzam baa sheegtay dad badan baa sheegay waana muuqataa runtii waxaana muujinaya fooraha dhacaya iyo hawada socota horu kulmiye malin badan u guulaystay iminkana uu guulaysan doonaa biidnillaahi tacaala maalin baa waxaan idhi marka kubadda la ciyaarayo ee laba tiim oo isku dhadhow si kubadda u ciyaarayaan tiimka kaarka cas qaata ee qof ka qaato kaar casu ka qaato halkii 11 ahaayeen 10 buu noqdaa haddana kaar labaad baa qof kale laga siiya ilaan tiimkii xanaaqadi baa ku bato in laga badinayo halkii uu xanaaqaya shan kaaru cas hadduu tiim qaata baan habeen idhi xaflad weyn oo ka khudbadeynayay magaalada Barro tiimkaas miyuu kubad ciyaari karaa maya maya waxaan idhi shan kaaru cascas ayuu xisbiga wadani kubaddii ciyaaray ayaa la siiyey oo garoonkii dibadda looga saaray haddii shan laga saaro tiimkii imisaa kubaddii ku hadhaya garoonkii lix qof baa ku dhalinyarta aada u taqaana habeenna bay qosnayeen marka waxay isi waxay weydiiyeen waa ayo dadka kaararka qaatay dabcan maa sheegi waxaan annaga xisbiga kulmiye hal qof baa kaad cas la siiyey maasayda waa ayo walaga yaaba meyd cabdaasiyawa calaa kulli xaal kaarka casee la bixinayaa bixinaya kaarka cas komishan kaa bixinaya waxaa bixinaya dadweynaha bixinaya shicib kaa bixinaya marka kaadka casaasay la taagayo waxaa lagu qaadanayaa kaadka cascayda waxaa lagu qaadanayaa aflagaadada waxaa lagu qaadanayaa xumaanta